qofka diinta iska jeesta noloshiisu nolol cidhiidhiya oo kadeedan bay noqon doonta maalinka qiyaamana wax la soo xadirin doona isagoo indhala Rasulkeeni munna ye mawla keenay maku ku dhasho madiinana waa u hijrooday bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi wassalaatu wassalaamu calaa khayri khalqillaahi muhammad ibn abdillaahi wa calaa aalihi wa saxbihi wa man walaa wa barnaamijkani tilmaamaha diinta waa casharadii ama kulamadii ku saabsanaa inuu isku oranaynay inaynu muqaaranayna ama iskarab dhigno diinta islaamku si qofkii ibnaadanka u qiimeysay haday tahay jiritaankiisa haday tahay caqligiisa iyo waayaha kale nolol ibnaadanku leeyahayba iyo siday u bahdileen aragtii hore galbeedku xalqadii tan ka horreysay waxaan ku sheegnay tan waa tii afraad waxaan ku sheegnay caqliga iyo islaamku siduu u qiimeeyay iyo meelaha uu ka ilaalinayo islaamku caqligu inuu si madax bannaan wax uga idhaahdo isagoon sharciga ilaahay u daba fadhiyin qaybtii kuwad aan soo tilmaano waa qaybkii qaybta labaadna waa atashriic waa sharci dejinta waa atashriic marka sharci la sameynayo in badan oo dadkeena ka mid a maanta waxaad arkaysaa oo haddana muslimiin oon fahansanayn qadiyadda xalaalaynta iyo xaaraantimayntu inay gaar ku tahay diinta islaamka caqliguna in wixii diintu sheegtay uu fahmo mooyaane si madax bannaanan waxba uga odhan karahayn ayaad arkaysaa tashriicu ama sharci dejintu ama xuquuqda in dadka loo qaybiyo waxay u baahan tahay laba qodob oo asaasiya cilmi dhammaystiran ibnaadamka cilmiga ama yeelan karaa qodobka labaad cadaalad dhammaystiran cidda sharciga samaynaysa waa inay noqotaa cid cilmigeedu dhammaystiran yahay cadaaladduna ay dhammaystiran tahay waayo sharcigu wuxuu u baahan yahay axkaam mutlaqa oonay xadaynahayn waqtigu aanu xadaynahayn zamanka iyo meesha makaanka meeshuba aanay xadaynahayn ibni aadamku mar walba waa maxduudun bisaman wabilmakaan waqtiga iyo meeshuu ku nool yahay ayaa aragtiyiisa xadaynaya caqligiisii markaa ma noqon karo mid ku kaca muhiimaddan waxaan ognahay qofka ibni aadamkii aqoontuu leeyahay inay kooban tahay intuu wada arki karo waxay danta ku jirto waxa dhibaatada ku jirto intuu ka wada bogan karo hilaadin karo ay u muuqan kartaa way kooban tahay si awgeed raxmatan bina buu ilaahay subxaanahu watacaala inooga dulqaaday ibni aadamku sharciga u baahan yahay cadaalad buu u baahan yahay ibni aadamkuna marnaba kama marna hawo iyo qofku dantiisa inuu ilaashado waaqaca dadka markaad saa u eegto qofkii sharci loo dhiibaa waxaad arkaysa isagoo dantiisa ilaashanaya dantiisu ay kala horeyso danta dadka kale in badanoo ka midana waa loo joogay insaanka waxa asal u ah alhawa iyo duqyaan xadgudub iyo naftiisu waxay doonaysa inuu raaco kalaa ina alinsaana la yadqa waa la arkaa inaad tidhaahdo weliba dee qofkii muslim odhan maayo laakiin qofkii aragtiya reer galbeedka inuu si ugu saamoobay ama la qababa inuu idhaahdo wadaada iska mutakhalifiin aad tihiin aragtiyo diineed baa qabtaan waxaan leenahay dadka noocaasa annaga naguma gaar ahaa xaqiiqadaasi inay ibni aadamka hor taallo ay ku adag tahay ibni aadamku inuu sameeyo cadaalad si madax bannaan isagoo caqligiisa ka fulaya iyo aragtidiisa samaynaya aragtidiisu inay dhasho cadaalad sharci ay samayso dadkoo dhan wax wada deeqa oo u garsoora kant waa la garanaya waa faylasuufkii weynaa jarmalka u dhashay laguna tilmaamo inuu ahaa caqligii u weynaa ee yurub ka dhashay marka laga yimaado arasto ama aristotel iyo aflaton rigii ka dambeeyey haddii lasoo hadal qaado jarmalka iyo falsafadiisana kant ayaa markaba soo boodaya immanuel kant wuxuu leeyahay almushkila alkubra linowci alinsaani hiya alwusuulu ilaa takwiini mujtamacin madaniyin yaxkumuhu qaanuun mushkilada weyni waxay tahay aan xalka lahayni nooca ibni aadanka ama ibni aadanku hortaalla waxay tahay inuu gaadho mujtamac in la sameeyo madaniya oo qaanuun u maamulaya weliba qaanuunkuna dee ibni aadanka uu ka yimaado ibni aadanku wuxuu leeyahay hadal dheero oo kitaabkiisa ataariikh ulcaam uu ku sheegayo sida uu tarjamay cabdiraxmaan badawi ibni aadanku wuxuu baahay sayid sayidkaasi yuu noqonaya haddii dhaha isaga xaggiisa ka yimaado hawada kama baxayso dantiisa gaarka inuu ilaashaa kama baxayso marka qofkiisiraa xeer sameeba haddaanu xeerkaasi ku salaysnayn diin iyo waxyi
وحنا قلنا يا حير كاسي مد دنتي سوقي العشرة يا دنتي سكار كوقي العشرة يا سأوجدوا يكو أذاك تها إنه السمايو حير ضد قارو ودقيقية تشوش باتون وانين قانونية وحليه هي أن السبيل الوحيد للوصول إلى معايير متفق عليها للقانون وضد قرعة الأمر كرا سيلو هلا استاندر أما هالبيك لسكوا فقسي أو قانون كياشو وهو الاعتراف بالوحي السماوي قانونا وين الاعترافنا وحي جاي له سودة شيء إنه سقو قانونية مركزهم بيسورة جلسة إن السمايو معايير منضبطة وضد كرد سكوا فق كران وضد كوجر سوري كرتا سيدو كلا ابن آدم كو وحقو أبورن إنه إلهي عبده سبحانه وتعالى وقضية فطرية مركا أما سيس حوى عبده ما سيقلدنا هو عبده وقضية فطرية فرأيت من اتخذ إلهه وهو حيرك مركا الله رعي كيوان وقنايا وحلوجي هاي إلهي اللي جمع عبده وحش عليه مو يعني وحر عليك يمو يعني وحي إلهي وتشعلا يوحر عليك ها محل وقران كرا عقل ابن آدم كتوس ما وقران كرا ماي وحلا جم مرمانا إني بلا صادرة إنه إلهي سبحانه وتعالى إنه جسور دي بفرينا وحو دوني إلهي سبحانه وتعالى أو تشعليه يوحن عبيه. سيدوك هلا قضية دا مركز تمادي ابن آدم كود النولاني يا معاملات كده تكل حمري. صورة قل ماها عقل ابن آدم كونه سي مضح بنان أما سي توسا وقارو دمامبا تفاصيلها نلاشة يحرر كلا سمايريه. إلا يوحوا لي أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن بالله به الله. إلا هاي يتكلم يوحوا كله إن الحكم إلا لله. ذلك غير هدى لأرك كلا مركز آيات كأخرين. إن مدامو طبعي شهر قلبك كرسول عيسى عيسى ما يسي إننا أدو فهمين معنا بدن أكتود أنا كيالا وحنو لأن هاي واقعونا سوى مالدو حتى لا مركت كبطولة كبطولة كبيسا لأيها داد كي كتكي شرعي إلهي سبحانه وتعالى يقانون كودو يلي عقل إيقا عيا سمينا يا نولاشا أنك سميسان إنا سينو دوني إنا أيانو عقل كو سمي أيانو عقل كو تشانقوين إنا دينا أدوفر يسمينو إلهي وحو شاقينا إيجي مينو حاقنا شاي مارتين هيدغر أنفيلسوفا وحو ليه لن تكون الفلسفة قادرة على إحداث تغيير فوري في الوضع الراهن للعالم أودي يلان ما يسوي فلسفة دو إني سميسو إسبدل دقدقة وضع غان ما أنت عالم كوكسوغيه لا يصدق هذا على الفلسفة فحسب إسبدل لأنتها أن يعني ما يسبدل كأن سورجله هين جارك معها وكمره مو بيفلسفة غراته وإنما على كافة تأملات الإنسان ومساعيه يعني فلسفة جارك معها يعني إني فلسفة تهل كرو ودي يسبدل دق دقين إن رشوا قصة ما يسوا وما أنت ماشي ابن آدم كتشوجة أولي باتيسي هاي فقر جهايو أولي باتضو هاي سو حيرة يدوه كتشري تهوار كتشرو isbeddel aanta falsafada quraatii ma sameyn la ee dhamaan baa u fiirsiyada ibn aadanka iyo dadaladii soo dhaniba waa mid aan ka saari karin wadcu ku sugan yahay faqad ilaahun yumkinu an yunqidana tabaan da xaaladoodu ka warramay inagoo muslimiina ka warramayo wuxuu leeyahay ilaah quraatu ma badbaadin kara ilaah kaliya ma badbaadin kara marka waa dareemi kareysa halka ay soo taabteen marka dhalinyarada la dhacsanayle aqligaa shaqeynaya falsafad baan adeegsanaa sharci lama baahna دين كردستان يوحلو بهين شرع علمانية أما مدنية سيدتك قاركودو يقانا بين قوسين وحلو أنها تدكي أدونك أدبتها لابساني سيني بردان سيني سيني واقوة بروتراسل وحلية سنوان نفع لصوف إنجليس كورا شيء معاصرها إن العالم يواجه كارثة محتملة ويسأل نفسه في حيرة عالمكو عكسي جايسي هاي لباتوين أو أي صورة قلتها هاي إنه يكون عضو وأنه سوي ديني نفتيس يعني سوى كوها الله طبعا دي سوى أشي سيحكي سكتمي دي سوى حلي عالم كدتك يسوي ديني في حيرة وليبا سوى طوخسا ومشره بوسا لماذا يبدو أنه ليس هناك مخرج من مصير مؤلم لا يرغب فيه أحد وحلي سوي ديني محاي أمو قنيسة وقفكو أركيا إناني سومو قنهين ميال لو قبحو ميشا القول أمانا أو حنون بضن أما النتيجة لقاري أو أه mid xanuun badan oo damqasho badan oo qofna aanu jecelaysan natiijada noocaas makhrajku tii waxa Ilaahay subhanahu wa ta'ala isagu maana badbaadinaya ibn aadanka shakhsiyadiisana dhowraya isagu maana toosinaya Ilaahay wuxuu nalay subhanahu wa ta'ala wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma qofka diintiisa kaga jeesta
noloshiisu nolol cidhiidhiya oo kadeedan bay noqon doonta maalinkii qiyaamana wax la soo xadirin doona isagoo indhala waxaan leenahay sharci ilaahay subxaanahu wa ta'aala diinta ilaahay waxyiga ilaahay ku soo dejiyay nabi xuseen sallam quraanka iyo sunnadiisa sallallahu alayhi wasallam ayaa ibn aadanka sharci caafimaad qaba iyo qaanuun ibn aadanka halka kale u samayn karta haddii la dhaca aqliga lagu sameeyo oo aqligu maxay nala tahay iyo dhaqankeenu muxuu qoraya iyo xirtisa muxuu qoraya wax in loo ogaadaa laga bixi maayo kadeed iyo saxariir dhibtuna way sii badanaysaa waxaan ku noqon lahaa hal qodob oo baraarujin u baahan ama yacni sii caddaynaya mowduuca 2008 dhaqaale burbur weyn baa dugu ka dhacay wasiirkii maraykanka wasiirkii maaliyadda maraykanka ee waqtigaa 2008 shir jaraa'id buu qabtay laba qodob buu soo saaray qodobka koowaad wuxuu yihi bankigii Lehman Brothers uu baaba'ay uu kacay uu iflaasay qodobka labaad waxaan u sheegayaa dadka samaynaya short selling lama ogola maanta laga bilaabo albay cala almaksuuf oo macnaheedu yahay baycu maa laa yamlik qofku inuu iibiyo waxaanu gacanta ku dhigay dabcan tafaasiil badan bay leedahay laakiin waxay ku soo ururaysaa qofkii suuqa ku jiray asumka iibinayay inuu yahay qof iibinaya waxaanu gacanta ku dhigay ma ogtahay arrinta 2008 maraykanku ku baraarugay ee wasiirkoodu uu sheegayo in 1400 sano ka hor in nebigu sallallahu calayhi wasalam uu ku yihi xakiim ibn xisaam laa tabic maa laysa cindak marka waxaan leenahay waa la tijaabiyey dhammaanba mashaariicdii ku dhisanay caqliga nooc kastay noqotaba ee lalahaa nolosha lagu hagaya ama lagu maaraynaya ibn aadanku muxuu taagan yahay waa taa inuu soo sheegnay ilaahayna subxaana wa tacaala hore u sheegay qodob baa inoo dhiman insha allahu xalqada soo socota ayaynu ku faahfaahin doonaa qodobkaas wuxuu odhanayaa diinta islaamka iyo caqligu ma iska hor imanayaan dabcan qofkii nebiyaha ee soo jeeda wuu arki karaya jawaabteedu waxay tahay si toosana way ugu muuqanaysaa laakiin haddana faahfaahin ka maarmayso biidni illaahi tacaala xalqada soo socota aynu ku sheegi doonaa sida ayo kulan dambe wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu rasuulkeenii munna iyo mawla keenay makuu ku dhasho madiinana waa uu hijrooday waaw wasbiirkiisu fiican saaxiib wad ka heshay sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xirmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa